marka lamaane waxa la yiri qarnigaani waa horumar oo aadka sare gaariye gabay iyo ilmina meel kasta laga dhageystaye qofkii doona wuu heli karaa shay kasto wacane sida raaya tooraha birto aad u kululaaday oo biyo yar lagu shubay miyaan toos furka u tuuray afartaasidii laba riyood ma isku daba joojay afar kalena meelahan dhow baan ka helhelayaaye intaas aan ku soo koobayayaanan sii badin waraan koola warana meel dhow ka helaya waxa la yiri soomaalidu wareer waaye badan waa wajahayeene waalid waraasadiisii dishay waa li soo mare wax dhan baa walaac lagu jiray waxay colaadeede wax dhan baa warmaha dhiigaluhu wehel ahaayeene wax dhan baa walaal iyo waday kala wareegteene ka waantooba waa waaqib xumo wiiqay noloshii wareerka waqtiga keenaye keenaye yadeega jari warmadaya waxaa la yidhi adduunyada ujeediyo macnaa tiirkeen loo mudaye makhluuqaadka joogiyo naflaha mawliya ku abuuray mid waliba muraad iyo xigma loo makaaniyeeye waase kala maqaam oo dadka magac sarreeyaane mulki baana loo dhibayo mudane weeyaane karti uu ku maamuli kariyo hibana loo miisiye ha yeeshee mashquul iyo haddow mah ka bixi waayo markaastaana maalaa yacniga daba maqiiqnaado maskaxdaan shaqaynaynin oo waa mashiin damaye soomaalidana maanti maxaa mobilka la haysta war kala maalay shalayaan dhumi gaaroon dhabihii ka habaabay anigoo isdhahaya wax ku dhaamo balgoob aa dhawaaqan fogaynoo dhahaya isaacid dhinacayga ka yeeray xaggiisaan u dhaqaaqay markaan dhaayaha saaray wadnihii ay dhaqaaqay dhaqankeenni sameeyo la dhaawaco waaye dhaqsiyaan u su'aalay war maxaa dhacay oo dhaqanow ku haleelay yaa kuu geesta dhibkan dhaqsi wuxuu ku bilaabay dhaleeceyn iyo buudi dadki waa ay dhunsheen dhashina waa ay naceen dharkii la iska xanyuubi waxaa dhibkaas igu hayo tiktokeeday dhahaan oo dhaqan doorka carruurta ku dhiibaa qarashaad kolaylan welba madiusi dhimada dhaqaalahaas meelya ka galeen imeeli kale iska dhiibi war weydii doona madeeyo waa ku dhibtootee dheeraa gabagaagu war waxaa kaloo la yidhi dheeraadoonku weligii inuu been ku dhaartiyo dhagartiiyo khayaanadu dhaqankiisa weeyaan waraxmada wallaahu naxariis daab waan doodana wuxuu hadda kooriye carradii biyaa iga xirtoo waxaan cabbaan waaye batar eeri gaabaan ku jabay mana ciyaarayn dheh waraan kaloo doodana lau naxariista waxaa kaloo yidhi lima wabi la tegay orma dilin waana la hubaa aryaadhaha waxaa kaloo abaan doodaan yidhi nin walaalkii doondoonayaa dhuuma kari waaye xaggee layga soo qaban haddaan jawher kor u dhaafo war kala maanay war ma haysiine maanta bulshadu inta badan waa sooman tahay jimcahana inay wada soomi doontaan la filayaa banka carafana intii xajka tagto ilaahay u qadaray waa taagan yihiinoo waa sagaalaadkii hadda soomaalidu wax badan bay dhib soo martae maalmahan barakaysan ha laga faa'iidaysto ilaahay ha la baryo dhib waa bakhabnaaye dhaaf ilaahay ha nooga dhigo war jimcihii hore iyo jimcahani waxay ku soo aadeen kowdii luuliyo iyo maalintii sagaalaad ee carafa oo ah laba munaasabad oo waaweyn oo midna soomaalida u gaar tahay midna dunida muslimka oo dhammi la wadaagto warawo wadla janne soomaalida waxaa la gudboon khayrkaa faraha badan inay ka faa'iidaysato war waxaa la yidhi fidnadu waa badatoo farahay ka baxdee maalmahan fadligooda ilaahw nooga dulfay onunka waxaa dhahnaa carafa iid waaye aboo ismaana lis arkaa warna miyow beryaaun fadwudii dadka qaaryo wad wadeen beenowti ulmadii wiinay tahay soomaaliyeed weliba ereena jimcaha haddii baaka toosa maalan la sooma jari wal sooma kora laakiin weli kaleba dembe eh inoo maalin weliba jimca ilanka inoo soomo aadi kuweeldhada boowa culammada puntland dadka run bay u sheegaan aryaadhaasa migay cabdullana waxa uu yidhi ow ilaahow iida arafe imaahe nooga yeel ammaan ilaahow iida arafe imaahe nooga yeel ammaan cabdullow kolley dhismaa xukuumadda soomaaliya ciidda carafo waa ka daba maraya ilaahay kuwii ka hara nagama dhigo war hankoodow ilaahow dhismadii inkaraabto ilayka doo ay sidoo ay tee suundi ay tee eda horta nimo uu gurigii cbb madaxweynaha u dhisaysay ma la dhammaystiray warawowoodlagub xaggee laga dhammeeyaa facebookyadii guriga laga dhisaayaaba la xidhee qorana uu ra-iisul wasaare xamse miyaa ka dambeeya aaga wargee aarka ha u gafin war war ma haysiine gobolka gada dhibaataa ka taagan baa la yidhi makiinyaa soo weerartay ma ciidamadii lagu daldali jiraa gadooday war hagaayikuu niigu mudahay maabadeernay leeray ma inisfuubaytansan boowa gado xoroobimayso ilaa ay puntland ka ducaysato warawowoodlagub ma kulanaa ku laabtay gado war warka waa ku soo boodi jirteene belal xaawo bannaanbax culusaa ka socda waxayna ka caraysan yihiin ilaa layidhi dadku xadgudubyo ciidanka nabad kugu dugaysteen aryaadhaha barrahiir alaa garbahaaray inuu taga loo diidaa la yidhi yaa ka dambeeya falkaas war gobolka gada oo ka mida meelaha abaartu sidaxan u saameeyday ayaanta waxaa ku laalaabay ergeyga madaxweynaha u qaabishan gurmadka abaaraha cabdiraxmaan cabdishakuur waxauna macaawina ka qaybiyey garbahaar
maray waxaan ugu dareed markii la arkay xilibanadi garbaahar iyo dadka waxa loo qaybahay kamid oo feelka ku jira warnamay oo walsan dhaliil aan tiisan waaytan yahay liban dad weynishay walla qaybsaday tan dhaliil asana warnamanka hadii kuraasti loo diiday xaqay ku xurayaan inay shacabka cawrada la qaataan dadku abaarto wada qabaahay war abdirahmaan abdi shakuur iyo macaawinadiisa heshiiska 17 september bay ka soo horjeedeen amay dhahan wardan ku baday weeye yeerena war kala maanay war ma haysaaniine baarlamaankii dawladda Puntland mar labaad bay Saciidani ku dhagaadeeyeen waxayna diideen soo magacaabistii xubnihii maxkamadda sare marka waxaan ka baqayaa dani garan maayaaniine inuu kala diro war jiiraaro boowe mahabnaha la magacaabay bay ku xumeynayaaniin mise madaxweynaha bay ka soo horjeedaanaaniin hankalow Puntland waa iman doontaa aadan warnimay oo isna isgorasho badan gaalka ayaa isla roogdana walbona ninka dhaga hadaleen warmadeeyo gaalka ayaa ku fahmi mayse dad kale hal hadlaana faraha kala bax guda wariya meel uu roogna jirte madayo talcirka ayaa cagtiina ku talmiya warnimay oo war ma haysaane nin reer mudug ayaa wiilkiisa wuxuu aaday gobolka bari kadibna wiilkii inta laga shakiyaa la xiray kadibna nimay saaxiibay yihiin wiilka aabihiis oo boosaaso jooga ayaa soo wacay wiilka aabihiis oo jooga mudug wuxuuna yiri wiilkaaga halkan ayuu ku xiran yahay odagii reer mudug oo wiilka dibkiisa awalba qaatiyaan ka taagnaa ayaa wuxuu ninkii ugu jawaabay saaxiibow hadda xarig bay maraysaaye kalluun afka uga gura haddaad rabtaan waxba igama gelin war reer mudugi kalluunka cunadiisu ciqaab miyay u tahay warow wad la janneeya maysan la sheesheegayo kalluun male miya jigjiga horta bad maleeda waa shay macaane onna malayga reer mudug mugoradaayan maaha arriyadaha war ma haysiin madaxweynayaashii turkiga iyo soomaaliya heshiis waa weyna dhexmara la yiri qodobadiisana waxaa ka mid ah la yiri dhulka soomaalidu siisa safaaradda turkiga mid laag inay siiyaan turkigu safaaradda soomaaliya war turkigu dhulkan siinay safaaradooda waxay uga dhisteen guryo qurux badane hadday dhulkii oo kalena siiyaan yaa anaga noo dhisaya war dhulkii ay kolkoona siiyaan hadii faana buusha ka dhisadaane war weligeedba soomaalida warku laba shub ugu dhici jiray madaxweynaha turkigu wuxuu madaxweynaha soomaaliya u ballan qaaday safaaradda soomaaliya inaysan guri dabookiraad deganaan doonin guri ay ayadu leedahay oo dhisan uu ku wareejin doono heshiis iyo qodobada kala saxiixanayaana meesha ma oolina ballanqaad bay ahayd arriyadaha oodu qaadis iyo jiidis waa isla guri geyna horta ma noo amaal gudeen warnimiya walbana noo isan ogaayna jiran warina kumid anti isbitaal urdugan leera waa kiyaala turkigu may ku faday isbitaal xasan sheekh leera inoo ku dhisa warmadeeyo inaad inta dhisto daawana geeda laga rabaa may taasi eeda dibla daa soomaaliya burunta war ma haysaane raisul wasaarihii ingiriiska boris johnson waa iscasilay arriyama waxaa saalees xusuusiya ma waxaa rabtaa in raisul wasaare xamse ku daydo aga war maxaa leedeen ma raisul wasaaru haa iscasilaa la yidhi booba dowladda puntland aa soo dhaweynaysaa haddii uu yeelahayo haye shiiraan oo dunida lagu bedelo miya tiri war ma falantiin raisul wasaaru weli xukuumad soomaa magacaabine aga war waa maxay waxaad sheegaysaan saddex sabtiba ma gaarini war walaasin sheegay tondhong maysiin sheegnay fardamiir putin alisiinka sheekoy arriyamada ee xabad kale ma ogida doonar taraa mar hore u dhacay war waa falantiina waxaa idinma sheegin aniguye waa raisul wasaarihii ingiriiska oo waayahan mucaaradkiisu ku dhaganaa oo la yidhi sharciyadii koronuhu ku xadgudbay oo isadkaynaya bilihii u dambeeyaba baa iscasilaa la idin yidhi koronikii dhiinyaan waan isisilay war saal logu dhaga xasaasiyad ma lahayn miya war horta raisul wasaaraha iscasilaya xilma raba miya boowa raisul wasaaraha ingiriiska waxaasi kuma dhicin hadduu la tashan lahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka puntland warowow wadla gubni kuma meel cudluu ka orday warna miya u dhahay isagaa islaankii dhamad lahaa iyo malsiina aryaanaha afrika kursi jacayl lagu intixaamo isku dhejise adduunyada ninkii laga eed sheegtaahu waa banneeyaa kursiga war cabdullow hadda taasi sow nacasnimo maah yaa madirqiyaa dadka lagu xukumaa mugga war maadaan maqlasaad ku keentaba seegalow biyo war xalaal iyo xoog midna kuma xuma hadduu xeragalaa lagu yidhi axmedow adiguna geel waa u heesi jirta mugga xukun loo heeso cabdullow langala kooyin arrina ku saarka ma dhuraw warnimada hadaadan xilka iyo xukunka aqaanina maa dumarkii isaga dhiibtiin shamso ninkaa waa iscasilay la leeyahay gabar tareesa may la ilaaha ka horayso ayaduna iscasishay shamso tareesa ka dawa intii ada sarta dalaa bilaashku usbooda ay kooka badanay war soomaali haddii xilka xitaa looga taga lagama aad beelo roblaba dadaa weli ku dhegan war kursi la isku dhajiyay afrika eedaye adduunyada dadka maskaxdooda iyo maankoodu shaqaynayaan kursiga qofku sharafu ku fuulaa sharafna waa wadega war harboole halaal nirgama dhalaaso kursi beesi wiinto lakale baya fadaasana safadood inoolanka dega aryaadhaha udunka afrikaha nagu derina madaxda soomaaliya mar kasta doorashay ku timaa doorashana waa ku baxdaahe war soomaalida halkii maro askartu xoogga ku qabsatay aa kuwa wada qunfulana kuwa wanaagga ku yimaad wanaaggana uga dega uma jeedaan hal mara kulaha war ma 20 sano hal mar nooga dhigaysa war madaxweynaha hadda markii turkiga lagu soo dhaweeyey weeye marka 20 sano ka matfac loo rido
dhaliyo arriyatan oo kale arkay dad waala lama sheekaysan kare waa sab dhabantihiin ma hanagu kala wada ilaa ciidu ka lamaatana heesu kaan ya keenina xildhibaan wasiir ahaan banacay sabaad hadile waxaan koolow naga aamus dharkii ciidda abdullah ku haye aniga igu dhiibtay war aruursa dharkii ciidda loo galay ya geedka keeray nimba heesanti eel geysa la yiri hal yaabid muggeel loo heesay goronyu heesane kuwada ciidda caafimaadsan waa ciidii maalin caanaha kuwada ciidda caafimaadsan arriyada warkiyo kooba waa ciidii maalin caane kuwada ciidda caafimaadsan kuwada ciidda caafimaadsan